ولا الله يابا وحانا دو فرح صلاحي إن قبيلي اسبدل كي سومال لان دونو سي كم موقع سو اسم دون دون متهدين هلكن ما لهنا سو مراي اروك ايمي اوضل دل كنتي سكانا وان سو دمي ساحل تقدر سول يسنع اوضل نهران سو مراي وعكم مغطى إن اسبد الكاس شعبي بقول كم بدي يسيء بقول كيف بقول وكم بدي يسيء وعلى ما أنت يا غيس الله إن قبيلة إنه جامين يسيء اسبد الكاس الله أكبر الله أكبر قبل كني وقبل تاريخ وين لي وضد بدنو تاريخ وين لي هنا كسوتشيدو marka laga hadlayo reernimada iyo qabyaalada waxaan naga filan in si timaad iyo Allah u naxariisto inaare waxba tarin maanta Soomaaliland midnimo u baahan tahay isbeddelkaas macnihiisu waxa weeye in kala qaybsanaanta shacabiga ay midnimo ku beddelo sawir sida ma rabno horumar la'aanta in horumar ku beddelo عجالة دهرة يعني عدالتكم بدلوا وعن دورنا إن أمن جينا هو صنعي يعني كم بدلوا إن أمن جينا أتكي صبايا عيدا كين ولا لا يعب قبل كانوا قبل هرمارينات وسجوا دغالها وقولها سنقارها النار بيرها سير كصدحات برنامج كحسبه wuxuu kor u qaadayaa wax soo saarkeena waxaa laga yaabaa sida inuu tabcano beeraha inay tahay sidaynu aabayaasheen iyo awowyaasha ka dhaxlay laakiin adduunku wuu isbedelay dhul yar baa wax badan laga soo saari karaa marka insha allahu waxa barnaamijka ku xusan dhul beere dadka beeralayda ama dhulka beeraha ku wanaagsan inaynu tacabka ka taageerno si ay wax soo saar badan soo saaraan gebeelay waa gobol dad badan oo dhalinyaro u badan dhalinyaraduna isboortiga ku fiican tahay waana doonaynaa isboortiga inaanu kor u qaadno si aanu mo faarax badan u soo saarno gobolnimada gebeelay waa idin ku raagtay kulmihii 14 sano dalka xukumay waanu ku guuldaraysay inuu gobolnimadii hirgeliyo gebeelay maanta waxay saarantay albaabka waxaan ahayaa oo riixayaa ninaa garanaysaan waxay dhibaan laab saalax insha allahu yidinu wuu idhowyahay gobolnimadii jebiyey waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa shacbiga dhallinyarada u badan iyo haweenka in isbeddelku ka muuqdo waa ku celinaya insha allahu soomaalilandna waxay ku badbaadaysaa maanta isbedelkaas ninna xukuumadda ku eryan mayno wax kale ballanqaadkii ummadda ay usoo u qaaday iyo hogaamintiibay ku fashilanta iyadiiyo xisbigeeduba waa kaga soo hadhay awooddii inay calanka kulmayo meelaan cidi joogi ka taagtaagto aqala dushood iyo meherada dushood waa kaloo la sheegayaa inay markay shakiyeen ay doonayaan inay kaalalka idinka iibsadaan marka kaalalkana ka ilaashada haddii aan la ilaahdo soomaalilandna noolaato soomaalilan haysanaacdo